way adag tahay marka qofka habku wax u bixiyo, markaasaa in badan qur-aanka uu tirtirsiiyaa, uu ku soo celcelinayaa waxbixinta qiimaha ay leedahay, wanaagga ay leedahay, ilaa ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, caynan yashrabu biha cibaadullaahi yufajiruunaha tafjiiran yuufuuna binnadri wa yakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiiran wa yutcimuuna aطacaama calaa xubbihi, calaa xubbihi ay maca xubbihi, waxay bixinayaa tacaamka waxa qashinqubka loo sii wada ma aha, laakiin calaa xubbihi waxa ay jecel yihiin buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, samafal ma gaaraysaan ilaa aad bixisaan waxaad jeceshihiin. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, sidaa darteed buu ilaahay yidhi wayutcimuuna aطacaama calaa xubbihi, yay siinayaan miskiinan wayatiiman wa asiiran, waa miskiin agoon iyo mid khafaal ah, miskiinan wa yatiiman wa asiiran, maxay leeyihiin innamaa nutcimukum liwajhi illaah, ana waxaan idiin quudinayno waa dar ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan aan bixinayna iyo waxaan aan idin siinayno wax kale ma aha, waxaan u bixinaynaa oo aan idiin siinaynaa innamaa nutcimukum liwajhi illaahi, ilaahay wejigiisa, laa nuriidu minkum jazaa-an walaa shukuuran, ma idinka rabno oo ma idinka doonayna jaza iyo abaalgud iyo inaad nagu shukrisaan iyo inaad noo mahad celisaan intaasoo dhanba. Laa nuriidu minkum jazaa-an walaa shukuuran. Qoraxda lasoo dhaweynaayo, ummaddu ay dhibtoonayaan, ay dhididaayaan, mashaakil badan ay la kulmayaan, rafaad ay markaa arkayaan, maalintaa cabsi aan ka cabsanayna darteed ayaan u bixinaynaa, innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamtariiran, maalin weji toban oo sharteeda qamtariir ay tahay, fawaqaahum ullaahu shara dalika alyowmi walaqaahum nadratan wa suruuran wajazaahum bima sabaruu jannatan wa xariiran. taasu markaa ilaahay ugu tilmaamay subxaana wa tacaala. qiyaamaha marka la tago, dadku waa waxay la kulmayaan dhibaato ay ka mid tahay in qoraxda loo soo dhaweynaayo, ay ka mid tahay inay dadka dhididaayaan, ay ka mid tahay dadka inay mashaakil iyo dhibaato iyo kurbo adag ay arkayaan, ay ka mid tahay in ummadda maalinta ay u sii dheer tahay wax hoos ah iyo meel la harsado iyo meel la galo iyo meel qoraxda kuleelka badan laga galo, intaasoo dhan inay jirin ma laha. samaawaadkii waa la googooyey, way jeexjeexmeen, dhulkii oo dhan waxaa laga dhigay, wayadaruhaa qaacan safsafan laa taraa fiiha cibajan walaa amtan, meel taag oo lagu dhuunto iyo meel kale ma laha. dadkii iyo qoraxdii wax u dhexeeya male, waa la soo dhaweynaa. macda daalika wuxuu dhahay nebiga, dadka way dhididayaan ilaa dhididkooda 70 dhudhun uu hoos dhulka u galo. markaasuu kor usoo baxaa, haddana dadkii waxaa ka mida mid uu anqawga u joogo, dadka waxaa ka mida mid uu julbaha u joogo, waxaa ka mida dad ee mtaqaanaa meesha suunka laga xirta dadu u joogo, mid uu liijaaminayo iyo mid ku haqbanayo kale. maalinta noocaasa marka la gaaro maxaa lagu baxsanaa? asadaqa, waxbixintii. waxbixintii baa maalintaa meel kaaga soo baxaysa. markaad haqban rabto oo dhididkii meel xun kaa joogo oo rafaadkii iyo dhibkii waxyaabihii kusoo gaari rabo oo dhididkii intuu soo batay kor usoo socdo, sadaqadii way soo cararaysaa, marka way soo ordaysaa. sababtii usoo ordaysa maxay tahay? inay harkuu noqoto. waayo nebigu wuxuu yidhi qof kasta qiyaamaha wuxuu harsanayaa taxta dilli sadaqatihi, sadaqada uu baxsanayo harkeeda, buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. sadaqadiisa harkeeda ayuu markaa harsanayaa maalinta qiyaamaha marka la gaaro, oo dadku ay dhibaatada ku jiraan. 7 qofood ee raxmaanka loo harinayo carshigiisa harka yaala maxaa ka mid ah? yaa ka mid ahoo ku jira? rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, rajul tasadaqa bisadaqatin fa akhfa'ahaa, nin ee sadaqo bixiyey oo markaa qariyey ilaa gacantiisa bidixda ah ay ogaan weysay waxay midigtiisu bixinayso. way garan weysay, way fahmi weysay waxa gacanta midigta ay dhiibayso bidixda ogaan weysay, buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. qofka noocaasaa loogu talagalay sadaqada, inkasta iyo mar walba waxaa ku wanaagsan qaritaanka, haddii la muujiyo dhibaato kuma sugna. aayadda waxay tilmaantay in tubdu sadaqaati fa nicmaa hii, haddaad muujisaan sadaqaadka nicmay leedahay, wa in tukfuuhaa wa tu'tuha alfuqaraa, haddiise aad qarisaan oo fuqarada aad siisaan way ka sii khayr badan tahay, buu yidhi ilaahay subxaana wa tacaala. bacdamay xaaladdu sidaa tahay, qofka mu'minka marka waxaa loogu talagalay
inuu noqdo nin infaaqa ku dadaala, inuu noqdo mid qiyaamo wax u horumarsada, inuu noqdo mid masaakiinta, agoonta, danyarta, waxaasoo dhan markaa ogaada waa shay lagama maarmaana oo loogu talagalay. Ilaa markuu nagu mana sheeganay muxuu yidhi alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wahadaynaahu najadayn falaqtaxama alcaqaba. Insaanka miyaana laba indha u samaynin? Alam najcal lahu caynayn walisaanan carab washafatayn, iyo laba faruurood, laba indhood ayaa loo sameeyey. Waxbuu ku arkayaa, waxbuu ku fiirinayaa, waxbuu ku akhrisanayaa. Shaqada markuu aadayo ku baxayaa, iftiin ilaahay siiyey waaye subxaana wa tacaala. Idan wuu ku mana sheeganaa ilaahay alam najcal lahu caynayn, laba indhood ma idiin samaynin miya? Markuu ilaahay sidaa leeyahy wuxuu ula jeedaa laba indhood ayaan idiin samaynay, haa waan idiin yeelnay. Alam najcal lahu caynayn walisaanan, waa carab. Carab hadduusan qofku lahaan lahayn wax ma dhadhamin lahayn, ma hadli lahayn, waxyaabo fara badan baa ka maqnaan lahaa. Marka lisaanna waan u samaynay buu dhahay ilaahay subxaana wa tacaala. Xujmi yar, macnaha qaaditaankiisa iyo sida uu yahay khafiif ah, haddana nafciga iyo waxtarka uu leeyahay uu badan yahay. Waa lagu tasbiixsanaa, ilaah baa lagu hufayaa, qur-aan baa lagu akhrinayaa, salaad baa lagu tukanayaa, hadalkaa lagu bayaaninayaa, dadkaa lagula hadlayaa, waxbaa lagu dhadhaminayaa. Walisaanan iyo washafatayn, laba faruurood buu yidhi ilaahay, ama laba bushimood oo qofka haddii laga waayo afkiisuusan qurux markaa lahaan lahayn. Ziinu ilaahay uga dhigay subxaana wa tacaala. Washafatayn intaa ka bacdi wahadaynaahu najadayn, labadii wadaan u cadaynay buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. Wadadii xaqa iyo wadadii baadilka waa loo kala sheegay, kii naarta iyo kii jannada loo kala cadeeyey, kii xumaa iyo kii ficnaa baa loo kala cadeeyey, kii sharta iyo kii kheyrka loo kala cadeeyey. Wahadaynaahu najadayn, idan jannadii aad aadi lahaydeen waxaa ku gudban caqabad. Tallaabsada buu dhahay ilaah subxaana wa tacaala, falaqtaxama alcaqaba, maxaa buurta looga gudbi waayey? Jiirtaan idin hortaala maxaa inta loo gudbo jannada loo aadi waayey? Falaqtaxama alcaqaba, caqabadu maxay tahay marka? ood miya, derbi dhisan miya? Wamaa adraaka malcaqaba, haddaana loo tilmaamayaa caqabadu waxay tahay kow waa faku raqaba, qoor la fakiya buu dhahay ilaah subxaana wa tacaala. Qof la addoonsanaayo oo markaa addoonnimadii iyo rakhinimadii uu ku jira laga bixiyo, faku raqaba aw itcaamun ama itcaam quudin fii yowmin dii masqaba, maalin gaajo u saaxiib ah buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. Fii yowmin dii masqaba, maalin baahi u saaxiib ah, baahidu way dhib badan tahay. Allaahumma innii acuudu bika min aljuuc, nebiga ku ducaysan jiray, ilaahu baahi baan kaa magan galay. Fa innahaa bi'su majiic, wax loo jiifta ayda u xun. Maalintaad baahi u jiifato waa maalin dhibaato badan. Ilaa nebiga uu dhihi jiray war diinta ku dadaala, ma waxaad la sugaysaan faqiirtinimo? diinta idin hilmaamisaa, waxaad gaaraysaa heer aad diinta ilowdo, waxaad gaaraysaa saad wixii aad heli lahayd iyo wixii aad cuni lahayd iyo waxyaabo fara badan oo noocaas aad ka fikirayso. Waqtigii salaada inuu ku dhaafo, waqtigii kheyrka la samayn lahaa, wax walba oo khayr badan. Sidaa darteed buu yidhi ilaahay maalin oo dii masqaba, baahi u saaxiib ah. Dii masqaba waa maalin gaajo u saaxiib ah oo baahi weyn ay jirto. Maskiin noocaasa maxaa wax loogu tari waayey? falaqtaxama alcaqaba wama adraaka ma alcaqaba faku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman, agoon in wax la tara buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. Agoonkee waaye? Waa agoon oo daama qaraba dhawaasho u saaxiib ah, agoon qaraabanimo u saaxiib ah, agoon dhagaajo iyo xigto u saaxiib ah. Kaana in wax la tara buu yidhi ilaahay yatiiman daa maqraba. Idan qaasatan yatiimta iyo itaamta, agoontu waxay ka mid yihiin dadka sida khaaska ah dadka lagala dardaarmay. Horaan usoo tilmaanay wayucimuuna alطacaama calaa xubihi miskiinan wa yatiiman wa asiiran wuu ku jiraa. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yaducu alyatiim, ee ilaah wuxuu tilmaamay halaag. Ma aragtay midka beenaya maalinta qiyaamo? Waa sifo ka mida sifaatka mtaqaana dadka maalinta qiyaamo beenisan, agoontoo la dhibo. In aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dhulman innamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira wayas'aluunaka can ilyataama, agoontay ku weydiinayaan. qul islaaxun lahum khayrun, in la wanaajiya kheyr badan dheh buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. Islaax, wanaag, in la dhaqaaleeyo, in wax la taro, in loo wanaajiyo ayaa khayr badan. Sidaa darteed ninka agoonka faala qaada buu yidhi nebiga, ani iyo asaga jannada ka haatayn. Saasoo kalean markaa ku nahay, saasoo kalean ku nahay. Waa faqiid, aabihii ayuu waayey,
adoogii ayuu markaa waayey, kaasaa lagu magacaabaa yatiim. Sidaa darteed buu ilaahay tilmaamay subxaanahu watacaala midka maalinta qiyaamo beenisan inuu ka mid yahay midka agoonta riixayo, dib u dhigayo, xaqooda iyo wanaagooda aan siinaynin. Walaa yaxudu calaa acaami lmiskiin, masaakiinta quudinteedan aan dadka ku tirtirsiinaynin. Marka sidaa darteed buu ilaahay yidhi yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba, ama miskiin bacaad jiif u saaxiib ah. dhulkuu ku dhacay, suu u socday, waa oday, waa baahday, waa socon waayey, asaga iyo ciidda saaxiib noqday. daa matraba macnaha intuu dhulkii ku dhacay baahi darteed lugihiisii waa qaadi waayey, waa socon waayey, sidaa darteed buu dhulka ku dhacay. markaasuu ciiddii gaartay, waa miskiin noocaas ah ayuu yidhi ilaah subxaana wa tacaala, miskiinan daa matraba, bacaadjiif u saaxiib ah, dhuldhac u saaxiib ah, baahi ka badatay in wax la tara, buu yidhi ilaahay subxaana wa tacaala. intaasoo dhan waa caqabadooyinka na hortaagan, ee naga hortaagan jannada gelitaankeeda, oo nala ku guubaaminaya haddii aan samayno, oon ku dadaalno, oon ku soconno, inaan ka tilaabsanay jiirtii nagu gudbinsanayd oo naarta jannada gelitaankeedii caqabad markaa nooga ahayd, ee ilaahay uu yidhi falaqtaxama alcaqaba wama adraaka malcaqaba. haddaba waxbixinta wanaagaasuu ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala.